hadalnay deesha xaqeeda iyo wixii foorm aan ku lahayn oo hadii alla ku roon yahay wax balba aan kala hadalnay muddo afar jeer ah oo aan muxuu ah ballan kala hayn waxaanu aragnay soo jeedin iyo warqado sharci darro oo ka soo baxay Galmudug waxaanu ka qaadanay halkaas in maca qoorqoor ballantii naga dhaxaysay iyo is-ogaalkii aan ku ballanay muddo afar jeer ma u dambeysay dhuusa mareeb oo aan ku lahayn Galmudug oo uu nagula ballamay inuu wixii nooga aadan siinayo inuu ka baxay baan arkaynaa ayadoo aan madaxweyne dakareeto su'aal ugu soo magacaabeen xogaayihii dawladda hoose asagu uu soo magacaabeen hor aanu haynay oo kursigiisa aan ku fadhino aan kala soo hadalnay in nin wasiirihi soo magacaabay magacaas oo aan wali alaanka aan ku arag Galmudug wasiir wuxuu soo magacaabo aan ku arag asaguna dakareeto madaxweyne uu ku fadhiyay in wasiir ka qaalay oo qorqoorog yahay kuwii aan kala hadalnay oo aan u lahayn abaarta oo aan ama wasiir aan kala hadalnay oo yiri waa idoo fiiraya inuu ka baxay dadka isku yimid oo beesha u abtirsado aan madaxda u noolayaasha u nahay qorqoor ballantii aan ka wada galnay inuu san haynin nagu maamuusin intaas aan cadeynayna qorqoor iyo qolo ka sirshaysan ma nasoo faragashan karto waa isku filanahay hadayna laga maarmaanaguna dadka waa ka maarana qorqoor anaga xilkeena anagoo dhulka iska dhigin nama diidsin karo oo qolo kale uma boodi karo annaga inna baba diyaar uma nihin because ma ana dhuuman dad taagan oo diyaar ah oo xaadir ma nahay mana dhuuban doono hadii kalena qoladan waa qoladii barnaamij wax ka soo daandiisay waa qoladii wax ka soo kubcisay waa qoladii intaan inay soo gaarto ilaahay idankiis micnaha oo kaalin ka qaadatay juudi ku bixisay lacag ku bixisay hadda cidna nama diidsiin karto hadda rag iyo dumarna waxaan u sheegayaa yaa hiilka reero bakar cidii ka hartaa haybta kama dhalan qof walba waa inuu u kaca no waa u kacayna hadii aan qaran weyna anaga xoogan keenayna baawurta wax ka fuulayna Galmudug iyo meesha ay ka timid iyo sida loogu ciyaarayo aan raayna wax yar aan dib ugu noqdo Galmudug magaca Galmudug dadkan dadkii sameeyay weeye 2006dii dadkii sameeyay ka mid yihiin 12 qabiil oo Galmudug dhisatay oo markii la bilaariyay wax isku darsatay beel ka mid ah oo saacad baa Galmudug sameysay dal iyo dibad iskaga timid 2000 oo dadaan ka yareen ergaa isku keenay $100,000 qarash ku bixiyay in dadka gobolada dhexe loo helo maamul matala oo macna leh cid kala sharaaka ahayd iyo cid fakarkaas wax ka tirin ma jirin marka laga rabo beesha saacado anagu aan ku jirno dadkan horta marka dadkii Galmudug sameeyay weeye aan nasiib daraa marka dad corruption ku yimid iyo wax isdaba marin inay Galmudug ku ciyaarayaan waa nasiib daraa aad u weyn meesha Galmudug ka timidna aan war ka haynin wixii la soo marin aan Galmudug aan wax ku war ka haynin xilligaas xilalkii aan haynay oo Cabdikariin Xuseen Guuleed aan haynay oo madaxweyne xaaf oo xilligiisa aan haynay ninka la yiraahdo qorqoor barqadii ka qaaday waxa uu hagaasimihi guud baa ugu horeeyay xilku ka qaaday Raaxad Salamanusi anagoo dawlad rabitaanka iyo dawlad waxa ay tahay iyo meesha laga yimid iyo meesha in loo noqdo adeeggeeda anagoo ka duulayna baa madaxweyne qorqoor ugu tagnay dhuusa mareeb waa wada fariisanay waa wada hadalnay tabashada reebka cusub baan u sheegnay miisaankeena aan u sheegnay xuquuqda aan leenahay baan u sheegnay waxaana Galmudug waa sharaako is ogol bay ku timid ma ahan military ama dictatorship dadka xoog ku haysta oo qori ku muqooniyo ma ahan isla ogol bay ku timid oo isla ogolka Galmudug ay ku timid oo intaan gaalka cayaga soo qaadnay caadada keenna dhuusa mareeb ku keenay waxa aan leenahay nagu si oo xibinkaas aan leenahay kaas aan leenahay hadalnay deesha xaqeeda iyo wixii foorm aan ku lahayn oo hadii alla ku roon yahay wax balba aan kala hadalnay muddo afar jeer ah oo aan muxuu ah ballan kala hayn waxaanu aragnay soo jeedin iyo warqado sharci darro oo ka soo baxay Galmudug waxaanu ka qaadanay halkaas in maca qoorqoor ballantii naga dhaxaysay iyo is-ogaalkii aan ku ballanay muddo afar jeer ma u dambeysay dhuusa mareeb oo aan ku lahayn Galmudug oo nagula ballamay inuu wixii nooga aadan siinahayo inuu ka baxay baan arkaynaa ayadoo aan madaxweyne dakareeto su'aal ugu soo magacaabeen xogahayihii dawladda hoose asagu uu soo magacaabeen hor aanu haynay oo kursigiisa aan ku fadhino aan kala soo hadalnay in nin wasiirihi soo magacaabay magacaas oo aan wali alaanka aan ku arag Galmudug wasiir wuxuu soo magacaabo aan ku arag asaguna dakareeto madaxweyne uu ku fadhiyay in wasiirka ka qaallaydu qorqoorog yahay kuwi aan kala hadalnaa oo aan u lahayn abaarta oo aan ama wasiir aan kala hadalnaa uu yiri waa iyo fiicaya inuu ka baxay dadka isku yimid oo beesha u abtirsado aan madaxda u noqdayaasha u nahay qorqoor ballantii aan ka aan wada galnaa inuu san haynin lagu maamuusin intaas aan cadeynayna qorqoor iyo qolo ka sii shaysan mana soo faragashan karto waa isku filanahay hadayna laga maarmaanaguna dadka waa ka maarana qorqoor anaga xilkeena anagoo dhulka iska dhigin nima diidsin karo oo qolo kale uma boodi karo annaga inna baba diyaar uma nihin because ma aan dhuuman dad taagan oo diyaar ah oo xaadir ma nahay mana aan dhuuman mana dhuuban doono hadii kalena qoladan waa qoladii barnaamij wax ka soo daandiisay waa qoladii wax ka soo kubcisay waa qoladii intaan inay soo gaarto ilaa idankiis micnaha oo kaalin ka qaadatay juudi ku bixisay lacag ku bixisay hadda cidna nama diidsiin karto hadda rag iyo dumarna waxay u sheegayaan yaa hiilka reero bakar cidii ka harta haybta kama dhalan qof walba waa inuu u kaca noo waa u kacayna hadii aan qaran weyna anaga xoogan keenayna baawurta wax ka fuuleyna Galmudug yemeesha ay ka timid iyo sida loogu ciyaarayo aan rabaa inaan wax yar aan dib ugu noqdo Galmudug magaca Galmudug dadkan dadkii sameeyay weeye 2006dii dadkii sameeyay ka mid yihiin 12 qabiil oo Galmudug dhisatay oo markii la bilaariyay wax isku darsatay beel kamid ah oo saacad baa Galmudug sameysay dal iyo dibad iskaga timid 2 kun oo dad aan ka yaraan ergaa isku keenay $100,000 qarash ku bixiyay in dadka gobolada dhexe loo helo maamul matala oo macna leh cid kala sharaaka ahayd iyo cid fakarkaas wax ka tirin ma jirin marka laga rabo beesha saacado anagu aan ku jirno dadkan horta marka dadkii Galmudug sameeyay weeye aan nasiib daraa marka dad corruption ku yimid iyo wax isdaba marin inay Galmudug ku ciyaarayaan waa nasiib daraa aad u weyn meesha Galmudug ka timidna aan war ka haynin wixii la soo maray aan Galmudug ku aan wax ku war ka haynin xilligaas xilalkii aan haynay oo Cabdikariin Xuseen Guuleed aan haynay oo madaxweyne xaaf oo xilligaas aan haynay ninka la yiraahdo qorqoor barqadii ka qaaday waxa uu hagaasibihii guud baa ugu horeeyay xilku ka qaaday Raaxad Salamaan Usii annagoo dawlad rabitaanka iyo dawlad waxa ay tahay iyo meesha laga yimid iyo meesha in loo noqdo adeeggeeda anagoo ka duulayna baa madaxweyne qorqoor ugu tagnay dhuusamareeb waa wada fariisanay waa wada hadalnay tabashada reebka cusub baan u sheegnay miisaankeena u sheegnay xuquuqda aan leenahay baan u sheegnay waxaana Galmudug waa sharaako is ogol bay ku timid ma ahan military ama dictatorship dadka xoog ku haysta oo qori ku muqooniyo ma ahan isla ogol bay ku timid oo isla ogolka Galmudug ay ku timid oo intaan gaalka ayooga soo qaadnay cadaada keenna dhuusamareeb ku keenay waxa aan leenahay nagu si oo xibinkaas aan leenahay kaas aan leenahay